gabar u dooda xuquuqda aadanaha oo Soomaali ah ayaa doonaysa inay noqoto gabadhii ugu horeysay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya doorasho la filay in dalka ay ka dhacdo sanadka 2020 ilaa 2022 doorashadan oo lagu wado in dalka ay ka dhacdo sanadkaasi Amaal Cabdiraxmaan oo ku nooleed Finland sanado badan ayaa u tartami doonta doorashada madaxtinimada Soomaaliya si ay u hubiso sinaanta ayna wax uga qabato in dalka uu ku soo kabto dagaaladii sokeeye gabadhan ayaa ku kortay magaalada Muqdisho iyadoo 15 sano jir ah ayayna ka baxday waddanka waxay tiri waxaan soo xasuustay anigoo yar oo dad horteyda lagu dilayo waxaana goobjo ka ahaa dad aan jeclaa oo dhimanaya Amal ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka soo carartay iyadoo 27 jir ah iyada oo qoyskeeda ay yimaadeen dalka Finland. Waxa kale oo ay sheegtay in sanadkii 2012 ay ku ololeysay in doorasho madaxtinimo ay ka qayb gasho hase yeeshee da'deeda oo yareed awgeed lagu diiday inay ka qayb gasho laakiin haatan ay ku talo jirto in Soomaaliya ay dib ugu laabato bisha Abriil si ay u bilowdo ololaheeda. Amal ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso inay asaaska u dhigto isbeddel dhinaca bulshada gaar ahaan dhinaca awoodaha haweenka waxay sheegtay inay qaadi doonto olole ku aadan in ay wax la baro dhalinyarada laguna wacyigeliyo inay qalinka qaataan oo ay wax bartaan waxa kale oo ay sheegtay inay awood siin doonto dumarka si ay u bilaabi lahaayeen ganacsiga yar iyadoona la siinayo deemo yar yar waxa kale oo ay sheegtay inay rajaynayso inay qaramayso qaybaha caafimaadka ee dalka ina isbitaalada ka dhigi doonto kuwa lacag la'aan ah dareel caafimaadna u noqon doono mid lacag la'aan ah hooyada dhallaanka Amal Cabdiraxmaan ayaa waxa ay sheegtay inay wado hawsha u olaynta madaxtinimada tan iyo 2012 waxayna aad u taqaanaa howlaha u olaynta xuquuqda madaniga iyadoona sidoo kale sheegtay inay qoyskeeda ay leeyihiin taariikh dhinaca siyaasadda ah Cabdixasan Guuleed Shabeel Latiif